maalmihii u dambeeyay si weyn looga deerinayay xaaladda nololeed ee ku sugan yihiin dadka barakacayaasha ee xoolihii ka dhamaadeen ee ku nool kaamka galbeedka magaalada Caynaba ayaa waxaan maanta u kuurgalay xaaladda ay ku sugan yihiin dadkani barakacayaasha ee ku nool kaamka galbeedka magaalada Caynaba waxaana dadkani waa dad reer guuraya isla markaana ay xoolihii ka dhamaysay abaarta isleeda ka dhacday dalka korkooda laga dheehanayay diifta ay ku reebtay abaartaasi waxaana dadkani barakacayaasha ay noo sheegeen inay hadda soo wajahday xaalad adag isla markaana ay u baahan yihiin gargaar bini'aadamnimo sidoo kale dadka barakacayaasha ee ku nool kaamka galbeedka magaalada Caynaba waxay cabasho xoogan ka muujiyeen maamulka gobolka Saraar ka degmada Caynaba iyo xubno ka tirsan guddida abaaraha ee gobolka Saraar oo ay sheegeen inay laf dhuun gashay ku noqdeen gargaarkii la siin lahaa ummadda waana kuwan dadka ku nool kaamka galbeedka magaalada Caynaba oo ka waramaya duruufaha ku gadaaman waxaanu nahay kaamka galbeedka ee gobolka Saraar waxaanu nahay dad xoolahoodii ay ka baxeen oo u soo qaxay haddaba magaalada gobolka Saraar waxaan nala kulmay marka hore waa hay'adihii way na qaabileen taangiyadii way noo dhigeen tabeelihii way noo dhigeen way na qaabileen waxaana haysta maamulka Caynaba ayaana diidan hoosta ayaa wax nagaga baxaya dab maamulkaasa Axmed Maxamed Siilaanyo wuxuu ahaa madaxweynaha iyagii waanu dooranay markaanu xoolaha haysanay waa annagii dhir iyo dhagaxba u goynaynay xoolihii way naga baxeen inuu maanta na xasuusnaado oo noo yimaado oo dadka dulmiga nagu wada uu naga qabto ayaanu ka doonaynaa dadku lugooyo uma baahna nafaq uu u baahan yahay dadkii waxweye shuban baa ku bilaabmay xoolo la'aantii iyo nafaqo la'aan ayaa haysato dadkii haddeer shuban baa bilaabmay gaajaan haysa macluul baan haysa qaar baa bayaashoo dhinteen qaar baa rajoo hooyadoo dhimat gaaj iyo macluul baanu qabnaa xoolo iyagii waa baxeen halkaasaanu tumanna wixii waxba waa layga siin waayey qaar baa dumarka umulay oo baqbaqtiyaya qaar baa wax lagu qabta la waayey qaar baa buka marka deena soo gaara wax nala soo gaara halkan waxa yaala 500 oo qoys 500 ee qoys dulmi baa lagu sameeyey waa dad xoolihii ka dhamaadeen waa dad soo barakacay waa dad baqtiyaya gobolka Saraar waxaa nagala kulmay mushkilad ummadda waxa baqtiyay gobolka Saraar maamulka gobolka Saraar waxay yidhaahdeen kaamkani kaam jira maaha wixii caawimooyin la bixiyey ee la keenay hay'adu keeneen halkaa lagu qaybsaday daraato waa laga qadiyay heer quro ka qaatay ma jiro waa kuwaasoo halkaasay baqbaqtiyeen madaxa gacmaha ku hayaan maamulkaasi waxa weeye bare saab ku xigeenka maayirka degmada laba nin oo guddida abaaraha oo nin ka mid isu magacaabay guddoomiye ku xigeenka degmada isu magacaabay cid magacowday anagu garanmayne waxaanu nahay dadkii barakacayaasha ay xoolihii ka baxeen ilaahay ka saaray waxaanu dowladda Soomaaliland ee madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya faraynaa oo aanu leenahay naga soo gaadh nimanka maamulka haysta Caynaba dadka maatida ahe barakacayaasha ilaahay maalkii ka saaray baqtiyay waxa weeye nimankaasu waxa weeye ninka barasaab ku xigeenka maayirka magaalada laba nin oo ah guddida raggii maalintii dhaweyd yidhi caaqilintii raggii kale dowladda ku jiray yidhi waar dadka barakacayaasha waxsiiya waa wax xiray barasaab ku xigeenka dadkaasi uma baahna tacadi uma baahna ciyaar uma baahna kibir uma baahna mucaarad naftoodii baa haysa xoolo dhaqatay ahaayeen xoolahoodii ilaahay baa ka saaray wixii ilaahay uga dhigay maamula ee gobolka Saraar haystayna waxa weeye khabiskay dhigeen weeye dadka dadkaa ka hadlay dadkaasi waa liitaan waa basar xun yihiin qaar baa buka intaa halkaa fadhida aragtaan inta jiiftaa ka badan dadkaana waxoodii gobolka Caynaba qaatay gobolka Caynaba run weeye markaas waxaa jiray nin isagoo nool Caynaba u baryay yimi oo magaaladii la ka yimi oo yiri baqtiray halkaa dadka iyo waa baqtiyay ninkii waa loo diiday kuwaanu ka cabaynaa baa u diiday halkii buu tegey xarig buu isku xidhay dawladda iyo shicibba waa og yahay tiibaa maatarka taala halka kan waa la isdildelayaa haddii aan laga soo gaarin afartaa nin ee la sheegay waxaanu nahay dadka xooluhu ka baxeen barakacayaasha ah maxay haytay meel walba ka yimi waxaana lagu yidhi anagoo iska joogno dhulka biyo iyo wixii ilaahay bixiyana lagu siiyo gobolka Caynaba
ايا لايدن كو قابلو ددكا ما حيت سومالي لانا خولو كبهن لو قابلو واخ لو سينيا وانو نيميو ددكي وايميو هادا هانتا ربلا كو دخدو هرينا دد دد با لقوريو دد با واخ لا سينيو ددكاسو حقا اون با واخ لا سيني ماركي انو ور مخا واخ نلو سين وايا دا انو استول تبناي وانا لا لايو وانا لا خيرخيرو وانا لا تقنتو خيي ما حي ايتو انغو اودياشا نيمانكا ماملياشا magacyadooda ma kala naqaan nimanka maamulayaasha ee barasaabka saraay barasaabka xigeenka saraareed iyo gudidiisa abaara deeyaa idin diiday baa la yiri oo maxay hayto idin siin waayo markii aan nagu qabsaday dabeedna saasaan u dultubanay waa aragtaan waxa dad aragtaan fadhiya iyo waxa caruur aragtaan iyo waxa maata aragtaan waxba waa loo diiday de waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha iyaga Soomaaliland Ahmed Maxamed Maxamuud Siilaayo de cadawga na haysta inuu naga soo gaaro Sanabaan Elmiseed Sanabaan Kiko فغانا رقا حرطة ستار تي في عينبا